الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلى اللهم على سيدنا محمد وصلى الله عليه وسلم مدن أيام الموين كسور لوادا برامج كان عاوين وسوين ميت أو أه دافر لقد دافر أيوه دلاد أيكو بهوبين أورجنايزيشن بدن أو كتشرة دل كإنجليز كا دلاداس ومقعد الله يرحمه بريتش سومايلان كونسل تدخل دلاد سومي دي أي أيدين شرح دونا وحلوهم وحلوهم بحيه مقعا هذا هو حين كوب العبان دونا ما دام إنه هاي مسلمين آياتها القرآن الكريم كا أو إنه آخريو حسن معلم قاسم أقول سؤال أعوذ بالله السميع العليم هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العليم هذا يوم حسن يا حسن معلم قاسم الى هنا انا اقبل ايضا القران الكريم كوي نو اخري ان انت انا برنامج قديس قلين هرت واحد ما حد غار سينيا ددوينه عاو كسو قيب غلي ان كارهان دي مدنياشي مروينكا iyo waliba uqaasha wax garadka culimaadinka iyo dadkii xilalka Soomaaliland ka soo qabtay caawa meesha nigla jooga aad baad mahadsantiin aad nagla soo qayb gashay xafladan dafurka caawa aan inagoo sii guda gali doona barnaamijkeena hadda waxaan ku soo dhaweynayaa aan chairmanka dalada aan councilor Cabdi Fatax Aad Nur oo ino sharaxi doona waxa dalada tahay ku soo dhaw assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh aan waan ku salaamayaa dhamaantiin mudanayaal iyo mar weynba waxaan ku soo dhaweynayaa madashan weyn aynu ku ugu wan qalayno ururkan cusub ee la magacbaxay Bridge Somaliland Council ururkan oo ah urur ay ku midoobi doonaan kuna midoobay qaar badan oo ka mid ah ururada ka dhisan UK ee reer Somaliland ee u adeega bulshada Somaliland ee waddanka degan iyo waddankeeniba oo aan doonayno inaan soo keeno dhamaantood meel qura si aynu u maalo maskaxdooda iyo cududooda oo meel isugu keeno ururkan badan baa la soo waday muddo badan buu soo socday la soo dhisayay dhinacyadiisa faraha badan lagu baahnaa ay ka mid tahay dhinaca sharciyada dhinaca xulista dadka maamulaya iyo siyaabaha kale ugu baahnaa urur lagu dhisaada anigoon u sii gudageli doonin ururku siduu dhisan yahay iyo qaabku u shaqayn doono iyo waxyaabaha kale oo ay iga dambeyn doonaan oo idu sharixi doonaan madaxda kale ururku leeyahay oo ay ka mid tahay Maryam Rashid iyo maxamed deer oo ah xiriiraha guud ayagu si tafatiiran u sharxi doonaan ururku siduu shaqeeyo wuxuu qaban doono iyo waxyaabaha looga baahan yahay iyo shuruucdana xireysa anaga hadii aan ku xadgudubno maamulka ururka anoo ku dheeraanayn waxaan mar labaad idinku soo dhaweynayaa madashan aad ku wanaagsan ee aan ugu warqalayno ururka oo aan ugu leeyahay aad baad mahadsantiin ka soo qalka wanaagsan ka soo qabta gasheen waan idinku mahadinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh imi ku xandweyn ku soo dhaweeyo Maryam Rashid oo noo sharxi doonta an organization ka structure kiisa Maryam ku soo dhaweeyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacayga Maryam Antoni waxaan halkan xogaa indhigu yar sharxi doona presentation kan oo macneenisa in ururkan ulajadadiisa halkuu u socdo halkuu ka amba qaadi doono iyo siduu Somaliland mataqaan uga soo jeedo sida aanu filiyintiina badan inaad halka ka akhrisanaysaan aimska BSc waxaan xoog aan laba qodob aanu ururkan BSc aanu doonaynaa inaan xoog ugu xoojino waxaa ka mid ah itiraafka Somaliland iyo horumarinta Somaliland labada qodob baan horta xoog u xoojinaynaa British Somaliland Council hadaanu nahay BSC British Somaliland Council waxay aad iyo aad ugu mahadsan tahay aad ugu faraxsan tahay
أنت أورور هادرت أفيليت تكون قطعي هديلا كدجو إن شاء الله شقة ونعكسن أيان نقدر حين دون تا وذكر أيان هديلا كدجو وذا شقين دوننا أنا ومرك هل كنا لبق ضب ويركسو كوفيا إن شاء الله تعالى وذا شقينا وذا شقين دوننا إن شاء الله أوردا سمالي النتليا يو أنا جا أمبرلدي وحان هرت مركو جوه الرسان وكان كم ذا سنة هاي إن أنا كي وذا شقين دونه وح كوساب سن ناشنال إنتريست كسومالي لاند وحويا دناها جود قرنكا سومالي لاند كما أنا جو وح قطب كي كونستيوشن كنا إنه جو شراء أنا كو ذا هالشيء أنا كم ذا سنة هاي إن أنا كم ذهن كل ما أنت أنا هدرت دلده متلسة أنا كم ذهن حزبية سياسة حزبية سياسة مش نواي وحن دون إن نكدولنا إن وحن نكدولنا قرن كحقة ناشنال ليفل كان لكن سداسة هاي ونلشقيننا وحي الله لوحي حزبية سياسة ونلشقيننا حكومة ونلشقيننا سنه رؤوس الشعبة وحي دبلومات ونلشقيننا وحي الله ل يعدي الله لعدي عن سنرادنا وحبت كيسو كردستانسان حقا ودودكا يو محان كل هذاي إن سبجكت كوسابسان اعترافك ودن كينا مركا عن كهذا النوع ديفلوبمنت كا ودن كينا وأمد إتهاي إنن حد يرتاد دلدين إن أنا دون إنن سي كلوز أمرت أوفلو غرينو هدي نقطة حق حكومة دا إن UK سومالي لندرس كشعب كسومالي لند UK دجن وحي تاريخ هانسو موجيين إن حوج يحوج وتاجرين ودن كسومالي لند سيابك كستو أول وقت كاسنود إن إتهاي بهن نقطة شعب كسومالي لند UK دجن تاريخ دو دوالة هي ييجا صور بس وحي على بدن ييجا أسوه هالجيم ودن كي ييجا إسنم تاجر ييجا مال كودي نفتو دي وبحيي ودن كسومالي لند مركا ما أنت إهور مركا دين أنا كشقين وحن دون الناس مر إن efficient أو أنا أقول هي تعب كني يوم حان كل هذاي وقت جينا بقى نصف عن وقاعد كرهور مركا ودن كينا إن وحن أقول هي كل جين هاد درتو economical climate كإنه قاعد يادو أدق هي وقت يرى أدق بنا كشرنا recession أنا كشرنا دروفتي وسكير أتكاتي مركا سيدا أكل جيد وحن أبى هنها إن أنا very close ولا شقين الحكومة ده إما كمثل يرى دان السوق هذا إنه مالها الحكومة ده investment بدن جلسي أو كلا أنا جو مركز سوكل وين أجنامي وبهاتين investment extra إن نقولونه مس investment كأنه هادرتو أن كود الشقين وحن نقولين كرنا مال أن متقن أن مركز هوري investment للسوق قلين أو متقن باهيد ذو عاد بدن تينا وده قلنا وحيله حس وحيله تاينون أنا جو مدرسن أن كود الشقين هدي له كريجو وحكي لي حري هادرتو كل أنصار تعبنا وأنا قرنا إن متقن الشعب كسومالين وصار بس ودن كي سومالين الشعب كسومالين إنجليز كدقين ولي بكل يومها الدوينها أوردن غير سومالين ودن كويردسين قرية ويردسين إسكولات كي شام عاديه عسبتالة دي المحان كل هذا إذا عرض بدن بسين شعب كسومالين إما كإنفراستركشر كلفتر كذا وأنا قرنا أنا قو كقيب قادرني بسمها ودوين كقاركود marka hadii aan midna infrastructure ko kale isla eegno wan isla garanay dalad ahaan inaan halka laftirkeedna studies aan ku sameeyno because marka qaar kood waxaan maadaamin in ka hadirto climate ku aad u adag yahay wixii dhaqaale aan soo ururino miyaan doonina inaan gelino midna infrastructure ka aan xukuumadda la eegno wixii iyadu xukuumadda gelin karto dariiqyo airport inaan la eegno haddii iyadu xukuumadda gelinso anagu marka maalkeeni iyo effortskeeni aanu gelino meelaha ay tahay baahidu ay ku badan tahay dadkeena insha Allah taala waxaan rajaynaynaa BSC hadaan nahay wada shaqeyn fiican inay naga dhaxeyso wadalki wadankeenina aan ixtiraafkeeda iyo horumarinteedana aan uga shaqeyno thank you wa salaamti مريم aad bay ku mahadsantahay sayno ku sharaxday programka waxaan ka rajaynayaa dad farabada inay maanta fahmeen وجدد أمبريلا يوحى وتاكن تحي. إما كانوا حن تونين كسر دويو محمد دير. بسم الله الرحمن الرحيم. مرت شرفكم ماذا شيء سقيمي ماذا حقامتك؟ مدنياش كصعداء لا ما هكلا دوين إيه هيدا عمل دولي قامن دولي جباه هين. ميديا ده هلكن شرف طلعت شو كته. ورفضة ما أنت هلكن دافور كذا لغو صبينا يو بي إس سي. لما أنت نو حن تقول سلام يا سلام تسلام كشرف طلعت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
انتا كدب مقعي وحل الى محمد دير رحمه السلام وحنا هاي حليليها قود ادلدن وقتي بضن وقعدوا دير ايان فرهانتي هاوشن سود نيار ورقرا بالليح بلود يوحي كسيس الرهيي وحمرك وغوه ريسا وحلقو فرحاة وما انتا هالكن لسويمي انتا دور يلا بعتن ورورو هير سومال لانا ومركي وغوه ريسي دونية ان اي سيوذة شرقة ودن كودة حدايت هاي سومالي لان iy haday tahay wadankan britain ee lagu aynu ku noolahay ee deynu mudan tahay inaan wax ka qabsanaba ee dantoodii isku meel lagu soo jeestay horta waa mid markama ugu horeysa somaliland ee jiritaankoodu wuxuu ku xiran yahay waa dariiq kaliya oo one way system kaliya waxa weeye kaasi waa unity wax la yiraahdo waa midnimo si kale oo somaliland higsigooda iyo himilooyinka ku gaaraya barnaamijyo ma jiro inta markan ka baxo hadaan yaraydi ka sharaxo barnaamijka daladan barnaamijka daladan waa dalad aad u ballaran urur kala duwan oo kala een kala ah kala qaybo ayaa ku midaysan een inta aanan u gudbin activity ama wax qabad dalad way sameyn doonto run ahaantii xoog waxaan u saaray dhisitaanka oo structure ki daladan oo wad ogtihiin oo dhaqankiina wad iska taqaanaan oo kulli een ma hawl yara een intaas oo dad ah oo isu yimi sida qof kasta ama loo qanciyo ama urur kasta loo qanciyo alxamdulillaah stage ki koobad waan kusoo gudubnay waan naga maanta halkan dadafurkii ku sameeynaa inta hadhayna waxaan jecelay ilaahay haduu nagu guuleysiyo inaan wax badan qaban karno inta markan ka yimaado waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa ururada Bristol ilaa Sheffield labada boqol ee meel maanta noos traag noo soo galay taas way idinka mahadcelinayaa haddii aan ujeedada daladan u taagan tahay si guud idin ku sheego waxa u saldhiga oo aad saan idin ku sheegay waa iskaashi iyo midnimo iskaashiga iyo midnimadaasi wuxuu u baahan yahay dadaal fara badan oo runtii oo dheer oo loo galo waxa ugu horeeya ee daladani ay xoogga saari doontaa mar kasta aan ku hayn doonaa dadkeena Soomaaliland hadday tahay dadkeena jilicsan inaan ka warhayno wadankeena waa isku ogtiin oo baahiyaha ilaahay unba soo koobi kara dhiigbax yar baa dadku isugu dhintaa yacni waxyaabo fara badan oo resource ku sameyno oo aan dee isnaaxno waxbaad qaban kartaan waa taasi waa higsigayaga insha Allah inaan qaban doono ururada kulligood mid kastaba higsi iyo himilooyin buu leeyahay waxaan doonaynaa inaan marka hore wax qabadkii Soomaaliland isu duno oo aan meel isugu keeno halkii markii hore ama urur kastaba gobol uu ka yimi ama degmo uu ka yimi ama meel uu kasoo jeedo wax ka qaban jiray dadka inta laga la isu keenay powerka waxaan doonaynaa inaan mar si aan wax u wada qabanno si dee kor u kaco wax qabadkaas in sha Allah hadii aan ka hadlo qaabka uu shaqayn doonto daladan run ahaantii waxa ku shaqayn doonta xeer hab iyo hanaan aan u soo dejinay oo hagi doona in sha Allah oo aan jecelayn marnaba inaanan ka duwanin waan u cad yahay runtii constitution ka ama xeerkaana waxa mahad gaar ugu siinaya oo kasoo shaqeeyay Maryan oo iyo consular Cabdifataax ba effort badan way soo galiyeen waa runtii constitution del alora karo dalad ahaan waa lagu hagi karaa inta markan ka yimaado what's going to hino dhibaatooyin badan baa iska jira hadii goor xagga bulshadeena oo caqabada ah wax badan oo saasi ma aan soo karno waxay soo hortaagi kara caqabadaha hadii goor ururadu u wada shaqeyn kari waayeen ama dadkeenu meel u gaari waayeen waxa laga yaabaa dad wax qabtay oo aad yaaba si sawu qabteen in hadhowto dadkeenu iska bay dhahan waa kuwa lacag unbay bulshada ama waxan bay baad u soo waxo ma qabtaan ba waa intaas yani waxa weeye dadkeenu had iyo goor wax fiican iskuma dhiiro gelinno bulshadeena waxaad moodaa inta had iyo goor yar negative kaaba soo horeysa kolay anagu derbiga waan soo jibinay oo meel wanaagsan baan marana waan ka midaysanahay taa waxa kaliya ay imkaan xoog saari doonaa anagu markasta waxa weeye wax la yiraahdo waaritaanka sustainability ga daladani wax yar yar ma aha wuxuu u baahan yahay aqoon wuxuu u baahan yahay maamul wanaagsan wuxuu u baahan yahay dhaqaale kolay taa waan ka midaysanahay insha Allah waan fulin doonaa een kulli hadalada waxaan soo koobi doonaa inta kale ku sii xigta waa mashaariicda waxqabadka daladan waxqabadkeedu ma noqon doona mid meel uu ku kooban Soomaaliland si guud ay uga shaqeyn doonta gaar ahaan caafimaadka een deegaanka iyo waxbarashada inkastoo aan ku soo koobi doono danta guud inta markan ka tago waxaan bulshadeena reer Soomaaliland aan ugu baaqnaa inaad nala shaqeeyaan oo saa maanta noogu timaadaan nagu xidnaataan anaguna waxaan muujin doonaa qaab cusub oo aan wax ku bedeli karno oo aanu jiidkeenna soo kacayay da'yarta ay ku barbaari doonaan dad reer Soomaaliland oo unity leh si ay ugu barbaaraan dad reer Soomaaliland oo positive oo caafimaad qaba oo wax kasta magaraas midnimadii Soomaaliland iyo magacooda kor u qaada taa waan ku dadaali doonaa waqtiyo fara badan oo dhamaan waan isku soo noqon doonaa waan nagala socon doontaan waxaan u qaban doonaa markasta haddii ilaahay ka dhigo
gabagabadii waxaan ku soo koobayaa hadalkaygan oo marti sharafka guud ahaan idin mahadcelinaya mar labaad. Daladan waxay u taagan tahay isku xirka ururada iyo dhaqangelinta iskaashi wadareedka ummadda reer Soomaaliland. Shacabka reer Soomaaliland oo dhanna dhexbaan nagu nahay. Waxa kale aan uga degayaa ururada dhammaantood inaan runtii cidi kulahaad nagula talin doonta ana siyaasadda inaanan ku milmin. Bahasha siyaasadda waxa lahaa hadii lagu milmo ururadu ma sii waaraan baa la yidhahay. Intaasaan kaga baxaya hadalkaygii marti sharafka qiimaha iyo qaayaha badan leena soo shafray. Mar labaad salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad buu mahadsanyahay maxamed deer. Imankana waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo Rashiid Aadan oo laba kelmo oran doona isagu. Dhammaantiin waa idin salaamayaa martida sharafta leh ee caawa xafladan isugu timi. Xafladan oo runtii markan warsaan aad u mahadnaqayo dadkii aad u soo qabanqaabiyey oo maxamed runtii maxamed deer waa aad runtii xoog badan saaray la-aantiina runtii aad ka lahayd qabashadeedu. aniga Rashiid Aadan runtii daladan waxaan ugu soo biiray khibradeyda inaan ku soo kordhiyo, waayo sidii lasoo sheegay baahi badan baa jirtay reer Soomaaliland oo especially qurbaha oo weliba qurbaha xagga qurbaha inaga haysata, taasoo ay number one u tahay unity iyo cod aanu jirin. Aad moodayda inay geeso badan in loo kala socdo, laakiin baahidaas oo umbrelladani ay nagu noqotay inaanu Soomaaliland horta professionaliska ama dadka khibradda leh inaan si wada keeno. Waxaad yari moodaa inaynu dadkeennu markiiba give up sameyno oo aynaan lahayn vision dheer iyo picture aynaan lahayn oo aynaan ku soconin. Maxaynu runtii dowladdu Soomaaliland waxay u baahantahay sidii Maryan sheegtay in la caawiyo madaxda halka nala joogta caawa xukuumadda kasoo jeeda in la caawiyo oo ay dad professional oo shaqeeya helaan. Soomaaliland council waxa weeyaan runtii waxyaalo badan buu doonayaa inuu qabto, insha allahna uu ku guuleysan doonaa. Idinkana waa idin baahanahay midiyadii caawa telefishinada nala jooga, dadkana waa haweenka baa nala jooga. Marka runtii inputkiina iyo in one unity la noqdo ayaba meel lagu gaari karaa. Waa mahadsantiin kuma dheeraanayo, aad iyo aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum. aad buu ku mahadsan yahay Rashiid. Imankana waxaad ku soo dhaweyn doonaa Yasmiin, iyaduna laba kelmood oran doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa martida sharafta leh ee kasoo qayb gashay xafladan aadka u quruxda badan. Aad iyo aad baad horta mahadsantiin mar labaad inaad kasoo qayb gashaan daladan cusub ee imika la sameeyey dhowr iyo labaatanka urur sida la sheegayana ay ku midoobeen ay doonayaan inay waxqabadkooda ku mideeyaan iyo caqligooda iyo awooddoodaba. Wax badan odhan maayo, waa la wada yidhi hadalkii oo dhan, laakiin wax yar waxyaabaha igu kalifay inaan daladan kasoo qayb galo oo aan ka mid noqdo waxyaabaha ka mida waxa weeyaan sanadkii dhaweyd maraan tegay waddankii ayaa waxyaabo cajiiba baan arkayo. Waxaan arkay hay-ad dad dumarayaal cadaan oo hay-ad ka socda oo sida tablet kiniinkaasoo ay yidhaahdeen waxaan ugu sidnaa 400 kiniin buu habaan malaynayaa. Dumarku markay umulaan oo kale ayaa dhig joojin lagaga dhig loo ay u qaataan. Marka waxaan la yaabay, waan weydiiyey wax kuri in buu soo oo la isku leynayo magaalooyinkii loo kala qaybinayo 20 anaga dhaqtarkana si 20 kale kana si dabadna waxaan yidhi in buu soo koos kareynayaa. Dadna waxaan wax uga koos garay geebiga 16B xabadiiba 16B ta waxaan waxyaabahan oo kale inagoo aan wax cidba weydiisaniba inagu samaysan karna haddii ururadan faraha badan le ee intaa shaqaynaya caafimaad ka shaqaynaya education ka shaqaynaya haddii la isu yimaado oo wax la wada qabto waxaaya wax ka badan baynu samayn karnaa, dadkeenina wax badan baynu u qaban karnaa. Marka that's why ayay aad iyo aad muhiim u tahay inaynu maxaan dhahday isu nimaadno oo aynu wax wada qabsano. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inta halkan joogtay kasoo qayb gashay caawa ku midowday daladanna waan soo dhaweynayaa. Inta kale ee maqana waxaan leeyahay wax wada qabadku waa muhiim, wax badan baynu dalkeennu u qaban karnaa haddii aynu wada jir nahay. Urur keliya waxba ma qaban karo, qof keliyana waxba ma qaban karo. Marka in dowladda lala shaqeeyo, maxaan dhahday xisbiyada lala shaqeeyo, qof kasta oo danta guud wadaba in lala shaqeeyo waa muhiim. aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum.
وأنا أقول لك ياسمين إما كان واحد دوني أن كسور دويو صباح أحمد أو أحمد دوميها بكينكا ريتش أورجنايزيشن بيرستل. بسم الله الرحمن الرحيم لما أنت المدنية مروي واحد دوكو سلام يا سلام تا إسلام كا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أقول لك يا واحد على ريتشو وأقول لك سمافال وحكى سميسية هي مجالة بريستول waxaan u jirnay imika muddo laba sanadood ah waxaan qabannay wax badan oo la taaban karo sida abaarihii baan ka qayb galay waxaan ka qayb galaa go'aansitaaga Soomaaliland sidii barnaamijkii ugu dambeeyay ee Belgium-ka waxaan ku tagnay dad badan waxaan u diyaar u nahay ama aanu habi ku nahay inaanu qayb ka qaadano daladan cusub annagu ay nala tahayba magacyagii rajo inuu ku moobay oo aynu maanta isugu nimid 20 urur oo wada Soomaaliland aad baan habi ugu nahay aad baan ku faraxsanahay waxaanu diyaar u nahay inaanu qaybtayada ka qaadano anagoo mar walba masaafad u soo gala oo aanan sida dad badan halka jooga aanay magaaladeedii ahayn waa markii saddexaad ee aanu safar ku nimaadno anagoo u socona wada jirkeena iyo sidii loo amba qaadi lahaa ambareeladan cusub waxaanu aad iyo aad and the main thing baydu ku hanbalayeenana sida wanaagsan ee aynu isugu nimi inagoo isku duubnida iyo marka qofku uu urur kaliya yahay iyo marka la isku duuban yahay ay kala wanaagsan tahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaanan u mahadnaqayaa dadkii soo qaban qaabiya xafladan iyo ambareeladan ba isugu keenayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waa mahadsantiin هذه أدب يكون حسن تاي إما كان واحد دوري يكون سود ويا عوالة بريمبر أو أه أوركا لتجعلك قبيلة ده أدب يكون حسن يا عوالة إما كان واحد شعر يكون سود ويا رقية يا كوسر أو كسر ولا لها رفسيو السلام عليكم لما أنت والسلام تين دك سكوني مي أنا وحنا هاي ولا لها رفسيو خاصة هن هاوين بام هاي شنسن ilaashan sanan jirre shanti sano qabad baan sameeynaa anagu shanta sano iskuulo een caafimaadka dawladda hoose oo wax ka caawinay gaar ahaan magaalada Arabsiyo dooxa wax weyn aan ka qabanay gaar ahaan imika waxaan ku jirnaa inaan saddex galaas u dhisno agabar oo aad shaqaynayna laakiin horumar weyn oo sida ay maanu gaarin wadi marka insha Allah waxaan daneynaynaa wixii aan siyaasad hayn inaanu ka qayb galno annagana wadi waxaan nahay raadbar laakiin insha Allah waa rajaynaynaa assalaamu calaykum waxaan leenahay aad baa maasantiin ilaahayna aad ka jasaaysiyo hawsha culaysad qabateen iyo iskuulada aad dhisteen iyo dadkaada waxbaraysaan mujaahid maxamed yuusuf liban oo isna mujaahidiin teesana ma hawo isna hawo kelmad ka oran doona فليتفضل مشكورا سيئ الاختيسو وحان أنا قولن لها أمتا أمت كستا وحي سوء عليان فنطوري إما كان مرايكا إنجريس إيو نينكا اللي يرادو مثلا إيو شرم الكويس تلين لكن وحي سوء عليان سنة دول بوح على سوء عليان إسكو مدو لها نسمى لبعا وحباي وضا قبصة لكن وحي سوء عليان كوسكي وحي سوء عليان إيميشكي waxa la baraarujinaya dadkan waxba ka ogeyn haddaad koska aad iminka garan weydo geesi dambe dhiman baayo waayo kii horo silcayuu arkaya caruurtiisii silcday oo xaaskiisii silcay oo hooyadii silcday saamiyana noqonay dabatana waxaynu dhaxlaynaa in la yidhaahdo deemaha lagu jiro kulliba maxaa ka soo baxaya because waxa weeye dadku waxba isu quuri maayo iminka batalan ka soo qaad waxaa soo mustaahid ah goobo far badan baa dad ay soo mareen taariikhay leeyihiin mid walba taariikh qaar u leeyahay mid walba taariikh dahab u leeyahay waxa weeyaan hal isku kalsoonaado waxna yaan la dulmiin cadaalad darraduna waxaynu ka dagaalamayeenaan cidna dulmiin aynu wadaagno walaalnimada aynu inagu abuurno waxa abuuri karayaana waxa weeye qof isagu horta jahaysan oo gool leh oo doonaya inuu ka saaro dadka darkness-ka iyo xumaanta oo ku soo celiyo wanaagii iyo xishoodkii iyo tamartii iyo walaalnimadii iyo isku faankii iyo isku xarragoodkii ku soo celiyo waa iga raali ahaada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh rabbi yaqbal ima kana waxaan doonayaa ku soo dhaweeyo sahra faarax oo ah ka socota dhinaca alkhayriya bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum
horta ilaahay baa mahad iska leh caawalkan isugu keen wada keenay aad waxaan u soo dhaweynayaa ururka cusub ee ah in Somaliland my British Somaliland council ayaan ku soo dhaweynayaa waxaan leeyahay ilaahay in la garab galo arrinka weyn ee sameynaysaan in anigu waxaan ka socdaa ururka Al-Khayriya oo ka ahay gudoomiye in wax qabadkayaguna uu yahay in dhinaca caafimaadka in iskuulada iyo in baahiyooyinka waddanka ka taagan Somaliland waxaanan in aad iyo aad u taageerayaa oo soo dhaweynayaa ururka waxaan leeyahay waan la shaqeynaynaa insha Allah bismillah waxaan leeyahay insha Allah ilaahay quwad hayn siiyo anagana in waan la shaqeyn doonaa assalaamu calaykum raxmatullah aad bay ku mahadsantahay sahri imkan waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo sultaan maxamuud haaji bismillaahir rahmaanir rahiim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركو هراء وحين يسفرين إن الله كعب صلى الله وإلهي إنتو ينفرين إنو أقبل الله إنتو ينقر ريبين إنو كتقن سيدة نوغا إنو ليبان تيسا إفي آخرة وعدي الله كبيرون hadii aan inta ka gudbo in kulli waxaan u filayaa de hadal badan ba halkan laga yiri hadallada mucdoodu waxay ahaayeen ururka kan British Somaliland Council oo runtii ay ku midoobeen ururo fara badan oo samafalihi ururadaas oo inoo sheegay inay gudo iyo dabadba baahiyaheena ay dabooli doonaan waa wax ilaahay lagu mahadiyo runtii in badan baynu nitoocsi ama qof waliba de keligii inuu mudmudleeyo aynu soo wadnay waxaana inoo muuqatay inaanay ku soconaynin kali kelida wixii lagu midoobo iyo xoogga iyo maskaxda iyo muruqa marka la isu geeyo waa laga midho dhalin karaa ujeedooyinka aad leedahay noocay doonayaan ba ahaadeen ta samafalka ee baahiyaheena daboolaysa iyo ta taageerada ah ee qarankeena aynu leenahay hala taageero macluum maaha marka la leeyahay qaranka hala taageero xisbi hala galo sidaan u fahmay anigu waxa weeyaan qaranka guud weyn aga dhaxeeyaa dadku xisbiyaday doonaan hoosta ka kala ahaadeen laakiin qaranku weyn aga dhaxeeyaa baahi weyn oo inuu qabnaa inay nuu midowno sida runtu tahay oo meel looga soo wada jeesto waayo baryahan dambe kulley London waxaa imaraya wufuud badan oo dee ka mid ah Somaliland ama madaxweynaha ahaataama madax kaleba ha ahaatee sida ay runtu tahay waxay u baahan yihiin in loo midoobo soo dhaweyntooda iyo ka hortagooda labaduba waayo dadku waxaad moodaa berigii hore ee qol madow inuu ku jiro ama inuu isku maagno ama inuu ku kaftanno ama la iskaga hor yimaadee cidina ma ogeyn laakiin imika qolkii madoobaa toosh baynu ku shidno baalahana inagu baxaya baalahanina waxay gudbinayaan ceebtaadii iyo wanaagaagii labadiiba haddaad ceebtaada dee muujisana ceebtaaduba dabada u baxaysa haddaad wanaagaaga muujisana wanaagaagiiba dabada u baxaya marka anigu waxaan leeyahay wixii wanaaga ee qarankeenna u wanaagsan ama xukuumaddu ha waddo ee wanaaga ha laysu kaashado ayaan anigu leeyahay qolyaha arrinkan ka soo shaqeeyeyna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxaanan kulley leeyahay anigu intii awooddayda ciddii kale idinka maqanna waanu idin kala shaqayn doonaa sidii aynu isugu keeni lahayn dadkeenna ee aynu meel uga soo wada jeesan lahayn waayo imika saa sheegteen dhowr iyo konton urur baa sheegteen dhowr iyo labaatan baa gacanta ku haysaan baaqiyaadka hadhayna waxaan u baahanay inaynu isu keenno wax laala wixii kulli wanaaga ee ay xukuumaddu gaadho ama shirarehe la isku raacay inay dan inoo yihiin wixii aan dan inoo ahayn ka hadlimayna wixii dan inoo ah inaynu ku taageero haddii ay yimaadaan soo dhaweyntooda inaynu ka wada shaqayno
dadka baahane gudaha jooga inaynu wixaynu u qaban karayno u qabanno snmta la sheegayay imika halkaa laga hadal hayo ee taariikhda inagu noqotay ee hadalhayntooda mooyaane ficilkoodii nagu yaraaday inaynu waxu muujinno dadkeenna ciyaal caafimaad caruur ubad dumar noocay doonaan ba ha ahaadeena baahiyahooda inaynu wax ka qabanno iskaashigeennunbay ku xidhan yihiin haddii ilaahay ka dhigo anu markaa waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin howlo adag baa qabateen waana ku mahadsantihiin aniguna wixii aan idinku taageeri karo ee awoodayada ah aniga iyo rag badan oo kale aan wada soconayba waxaanu lakiin garab taagi doonaa intii awoodayada inaanu nadala shaqayno waana ku mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu imankana waxaan jeclaa in kusoo dhaweeyo cabdiraxmaan cali ubaxle waxaan umaleynaa dadkiin intii badan waa taqaanaan cabdiraxmaan waa xiriiryaha jaaliyadda somalilan ee u k ama qurbaha oo dhan kusoo dhawo cabdiraxmaan adigoo mahadsan bismillahi raxmaan raxiim ugu horeyn waxaan halkan runtii salaanta islaamka uga soo gudbinayaa dhammaan marti sharafta halkan caawa isugu timi leh maxaa la yidhaahdaa madax dhaqameedka waxgaradka aqoonyahanka haweenka dhallinyarada dhammaantiin marka ugu horreysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu mar labaadka runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciddii ka soo shaqaysay kulankan caawa ee laysugu yimi maxaa la yidhahdaa lagu furayey lagu daahfurayey dalladan cusub magaceeda la yidhaahdo British Somaliland Council waan u mahadnaqayaa ciddii soo qabanqaabisay iyo ciddii ka soo shaqaysayba in howl dheer runtii ka gashanay waan dareemi karayaa iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intaa kadib waxaan u gudbayaa runtii qiimaha ay dalladani leedahay iyo halka ay runtii baahida ay dabooli doonto oo aan isleeyahay intii aan xidhiirka jaaliyada hayay khibradan ma ka kororsaday waxaan ogahay baahida ay dalladani insha allah dabooli doonto waxaa xusid mudan runtii in ururo badan oo xilligii xidhiirka jaaliyadaha lii magacaabay iyo qurbajooga ila soo xidhiiday caawa inaan magacyadooda halkan ka maqlayay waxay ii muuqatay in ay jirto baahi loo qabay meel kulansiisa shacabka reer somalilan ee runtii diyaarka oo inay wadajir iyo walaaltinimo wax ku qabsadaan baahidaasi way inaga maqnayd aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa dalladan isu xilqaantay inay isugu timaado oo maxaa la yidhaahdaa ay runtii isu keento dadkii kala maqnaa waxaan rajaynayaa intan iyo inka badanna inay isu iman doonaan haddii ilaahay ka dhigo insha allah waxaan isleeyahay oo aan ku rajo weynaa inaan noqon doontaan kuwii shacabkeennan bulshadeennan kala daadsan isu ururin lahaa ee siyaasad iyo maxaa la yidhahdaa tafaraaruqna ka ilaalin lahaa ee qarannimo iyo midnimo iyo walaaltinimona nagu hoggaamin lahaa insha allah annaguna haddaanu xafiiska xidhiirka qurbajooga diyaar baanu inaan idinla shaqayno waana idiin hambalyeynaynaa abruufalkiina waa idin siinay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cabdiraxmaan ubaxle laftiisu anaguna waanu ka aqbalnay abruufalka aad na siisay kolley aniga oo sii wada hadalkayga waxaa sharaf ii ah inuu caawiy la joogo walaalkay oo matalaya fanaaniinta somalilan meel kasta ay joogto oo isaga laftiisu aan jecelahay inuu yidhi waxaan jecelayna wax ku darsado marka madasha waxaan ku soo dhoweynayaa walaalkay cabdi cumar oo raba inuu hal kelmadood ku sheegta meesha iyaga oo la fanaaniinta laftooda ana qayb ay ka qaataan dibudhiska somalilan cabdi cumarna anuga inuu qayb lixaadle ka qaato arrinta iyada ah ma ku soo dhawaada cabdi cumar assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalkay cabdilaahi baan mahad celinayaa waxaan salaamayaa marti sharafta madax dhaqameedka dhammaan dadweynahan qiimaha badan ee kasoo qayb galay xafladan caawa ururkan British Somaliland Council ee suurtageliyeen inuu isugu nimaadna caawa halkan anoo ku hadlaya magaca fanaaniinta Somaliland fanaan kastoo daawanaya anbay maqlaya waxaan kula talinayaa wacyigelo badan bay dadkan u baahan yihiin inay idaan u kala hadhin danta qaranka Somaliland ururkan British Somaliland Council ee xilka weyn qaaday iyagana mid baan leeyahay soomaalidaynu had iyo jeer markaad aada tiraahdo wax baan qabanaya kolay waxaad arkaysaa dad badan oo kugu kaca say horeba iyagu ugu dhawaajiyeen xil baa qaadan culus maanta sidii hore waa ka duwan tihiin waxaanu kula dardaarmayaa
idina kala furfurmin oo aydan kala bixin oo unit mid noqotaan si dalkiina dadkiina iyo diintina wax ugu qabtaan. Anuu ka Cabdi Marhaan wax ka soo danta qaranka Soomaaliland ku jirto meeshii doonta hayla marto lambar kooban kaan ka taaganay. aad ayuu mahadsanyahay Cabdi Cumar. Waxaan ku soo dhaweynayaa Chief Caaqil Saciid Cawil oo hal kelmadood ama dhowr kelmadood oo gaagaaban meesha nooga sheega. Ha ku soo dhawaada Chief Caaqil. Marka hore waxaan leeyahay waa fiican tahay daladan iyo ururadan halkan ku midoobay in yarba qolada soo qaban qaabisay xafladan wanaagga badan la inoo samaysan aan leeyahay. Waxaan leeyahay taariikhda inaa ku soo yaro dartaan unbay ahayd shirkii guurjira ee Soomaaliland xagaha loogu taagay Buurame oo halgankeeda leh oo shirkaas wuxuu ahaa kii ballaariyay jiritaanka Soomaaliland. Wuxuu ahaa halgan taariikhdiisa leh. Marka taariikhda Soomaaliland la soo ururinayana inuu ku jiro waa very important. Waana loo baahan yahay. Waxaan leeyahay ururkan waxaa jiri jiray dalkan urur international ah oo ah Samra loo odhan jiray. Waxaa urur heer caalamiya. Insha Allah inuu kii oo kale noqdana waan rajaynayaa biidmillaahi kariim. Waxaan leeyahay waanu idin dhinac taagannahay, waanu idila dadaalaynaa. Waxa weeye waxaanu soo jiidaynaa oo idin waxay kala qabanaynaa haddaanu nahnay odayaasha. Waxaanu waxay kala qabanaynaa ururada kale ee jira iyo bulshada kale ee jira reer Soomaaliland dhammaantoodba sida inuu noqono muruq midaysan iyo maskax midaysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. aad ayuu mahadsanyahay Chief Caaqilku. Waxaan mahad gaara siinayaa Naciimo Caawa programka la daadihinaysay oo iyada lafteeda hal culus ka qabatay programka Caawa. Mahad gaara bay leeyihiin dhammaan dadka kasoo qayb galay Caawa. Haddaanu British Somaliland Council nahayna mahad baan idin celinaynaa. Wallaahi saad noo soo sharafteen, Ilaahay idin sharfa baan idin leenahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa hadda Suldaanka oo ducay noo akhri doona. Haddii aan nahay bahda British Somaliland Council waan u furanaya cid kasta wax nala shaqeynaysa. Caawaan ku arkay dad badan oo meesha jooga, xataa doktorada ka mid yihiin. Waxaan jecelnahay iyaga laftooda inay nagala soo qayb qaataan, waayo Soomaaliland inaga ina sugaysaa inaan wax u qabanno. Marka qof falo khibrad leh oo u furan yahay British Somaliland Council nagala soo qayb galo, mahad gaara waxaa lagu diiday soo qabanqaabisay waqtigeeda iyo isku taxallusay inay xafladda soo qabanqaabiyaan. Idinka laftiina mahad gaara baan leedihiin, dad badan baa jira gobollada ka yimid, iyaga laftooda mahad gaara baan siinayaa. Ha ku soo dhawaado Suldaanku, idinkuna laftiina way mahadsantahay. Anaga xaqiiqa way naga dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. طيب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إلهي دمغينا دافو إلهي وحين خبرنا إلهي دمغينا دافو إن إلهي أوبت كينا إنو هغاچيو إن إلهي أوبت كينا إنو هغاچيو رقا يدومركا وحي قربة چوك وحي قدة چوك باهنا إلهي يسو صخيرو يسو كينا هغاچيو كالقا عليا محبنا إلهي يسو كينا قليو دل كينا يدد كينا يسو كينا إنو هغاچيو إلهي وحين خبرنا إلهي دل كينا بروا غير وغردقو يوميلا إنو كنا صنو meel aanu qurba kaga raysano hawleheennu inooga hagaagaan dal iyo dad la ictiraafsan yahay oo dunida laga yaqaanana inoo Ilaahay inooga dhigo insha Allah. Dalada tan midowday ee isu timina timida dhalisa ee waxaynu ku faraxnay Ilaahay inaga tuso Ilaahay inooga dhigo insha Allah. Ilaahay arrinka ay qaateen ay tuurta u riteen arrin fudud maaha, Ilaahay ha u fududeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay u fududeeyo midho dhalla ay u noqoto arrintaasi wax lagu farxanay Ilaahay naga kintuso insha Allah. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi.